انت لك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. قام ها وزير كلمتي عن حصتي شبعتها الدنيا وحيابها هو وين هدلك مقعيسة كل قاضة وزارة الرباح الدبدية وزارة الاسبورت كايا كبدا خلالات كلا مضى سأي قلانا واخرانا أدي أدوا وين ودلك ملحون قارسين كرامرك اللقاء ايغو حق عالمك يسأي وضا نغمان برازيل واتقانا وبدا عكت عام بيكوتا هاي الدنيا دور اللاعبين تقدر مالك الشغالة حتى هدي انا كوافي اد وافي في على راي هاي مقعاسي حبار سيهن مقعا السوق هدي السوق هدي هدا يعني مقعا وين كوها الله وحواها عد بلا وهذا تكوني شرط كوني يلا كوني شرط بقول يعني ماشي وكان قاعد وعم انت اتصال وعم يلا قال كمرك السوق هدي يلا قال الله يكوني شرط بقول يا صوماليا رنت اورد كير يمين هيك قاعدين وحان لا اي حد قرن لا هي الا يراهدو قبل النوع انا وحا كاني قف تبع عدل وحي قاضي طلبوي كنوع عصا ايوان عبد الله وحي ايوا كادماتي حلمتي اقرا لها بسم الله والله بدل لي dhoofideeda ka qaybgalkeeda intaasoo dhan inay wasaaraddu ka war haynin oo aan la joojin ilaa xadka noocaas inay gabadhu intaasoo dhan marto oo dabadeedna aynu ogaano maalinta la ordayay keliya dabadeed wajiga ay yeelato waxaan qiyaasayaa si kastaba ha ku timaadee inay tahay si aan dhici karayn waayo qofkan waa la baaraa marka ugu horreysa marka ordaadka aynu soo qiyaasnay isla ognahay caafimaadkiisa la baaraa rikoorkiisa la ogaada dowladda ayuu meel kaga jiraa wasaaradda ayaa habaysa waxyaaba badan booliska dabadeedna waxaa la mariyaa tallaabooyinkii loo baahnaa ayaa la mariyaa ilaa iyo inta ay ka gaarayso meesha ugu dambaysa marka waxaan isleeyahay arrintaasi ma ahaan karto arrin la yeelan karta muxuu ahaa yani justification badan laakiin runtii waxaan rabaa in ay markaan da'daada qiyaaso markaan qiyaaso waqtiga markaan qiyaaso sida aad u shaqaynaysa sida duruufuhu u jiraan cashar aad iyo aad badan bay dalka u ahaanaysaa waxaan rabnaa in laga digtoonaado hadda ka bacdi wixii arrintaa u dhici kara aad baan baasantay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh waan xiloon waa mahadsan yahay waxaan ka fahmay see ku suura gashay markii waxaanu baasaboor iyo waxaa markay goosanaysay intaasaan ka fahmay saasaan u maleyn soo ma gabadhu baasaboorkee ku baxday baasaboorkii shaqaalaha dowladda ee wasaaraddu loo soo doonta maah baasaboor shacaba oo baasaboorka ordinary qofka markuu qaadanayana anay looma yimaado wuxuu iska tagaa immigrationkii ijraadkiiska loo maraa midda xigta wax qualification ma ku soo bixin gabadhaasi waxay ka bilaabatay ku dhammaatay eex iyo musuq qoyse ka bilaabatay kuna dhammaatay marka waxaan cashir ka barannay loona laabanaynin hadduu ilaah iraahdo ka fiirsan doona kuwa soo socda marka waxa hadda aan u dagaalamayna inaan xiriiradu inay dowladnimadu ama wasaaraddu ay ku lahaato oversight marka xildhibaane annagu wax ay naga soo doonato service ma jirin aan ka ahayn sawadinteed in nalagu wacay waa mahadsantiin